السلام عليكم سو دوادا دمان قصوا غيب رياشا وبنار كان كوبان ونصهم دورا أفرت الدقيقو يابد دورا بيما ينوغا هل دورنا شانتان قدب بيانوغا هل دورنا اسمو غلو سمورادا اما أوتلان كاس انتبادن وفق سيئا وبنار كان إذا استاتيستيكس هو استعماله ilmi baarista gaar ahaan ilmi baarista quantitative ah badanna areadaas ay ka heysato gaab gaar ahaan statistics ka marka hore lambarka qodobka koowaad waxaynu overview ka bixin doonaa kooban waa process ka oo maro quantitative research oo aan ku sii fogaaneyn hoggaamo ka taabanayna dibna qodobka labaad waxaynu baranaynaa waxaynu iyadana wax yar ka taabanaynaa sida sampling loo sameeyo iyo waliba techniques kala isticmaalo marka deesada la soo collect gareynayo research-ku wuxuu u baahan yahay data. Qodobka saddexaad waa qodobka aynu webinar-kan u soo bandhigayno oo aynu xoogaa faahfaahin doono waa data analysis in SPSS. Tidii aad haysatay sida aad u analyze garan lahayd adiga oo isticmaalaya programka SPSS-ka oo adduunka meelo badan oo ka mid ah iyo jaamacado fara badan oo waaweyn oo dadka isticmaalaan. Qodobka afraad marka aynu qodobka saddexaad xoogaa explanation kasoo bixino data analysis techniques-ka ama methods-ki, qodobka afraad waxaanu qaadan doonaa tusaale live ah oo aynu ku analyze garan doono data sample ah. Kadibna waynu soo gunaanadeynaa wixii su-aal iyo jawaabo ahna waa waxaan ka dhigaynaynaa qayb shanaad oo ugu dambeysa. Marka waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah processka uu maro quantitative research. Inta badan research marka aad sameynaysid ama waxaad u sameynay ama waa wax requirement ay kaa rabto academicska aad wax ka baranaysid sida jaamacadda oo kale ama college-ka ama waa mid private oo waxaad u sameynaysaa shirkadii aad u shaqeynaysay ayaa cilmi baaris wada ama waa mid independent oo madax bannaan oo adiga ayaa iska u sameynaya kadibna waxaad ku daabacaysaa si independent ah platforms-ka lagu daabaco research-ka sida ResearchGate iyo journalist-ka caalamiga. Marka topic ayaa dooranaysaa oo aad very interesting adiga ku ah aad adigu aragtay topigaas meelaha aad ka helaysid waxaa ka mid ah articles-ka horey loo daabacay research articles-kii hore inaad ka baartid literature-ka waxaad kaloo ka heli kartaa magazines-ka iyo newspapers-ka oo inta badan iyo lafdooda soo bandhigay gaabiska jira dalka iyo sectors-kiisa iyo adiga shaqsi ahaan everyday situations-ka aad la kulantid adiga maalin kasta. Intaas Facebook-ga waxaan kusoo qorinaa problems jira dhanka dhaqaalaha, dhanka technology-ga, dhanka social-ka. Marka inaad kala soo dhafaasid topic oo aad problem-ka jira ku address gareynaysid ama ku xalinaysid. Topic-ga marka la joogo quantitative-ka research waa inuu noqdaa specific oo narrow la aad narrow-gareysaa variables la test garayn karo. In sidoo kale topic uu yahay possible to study topic la daraaseyn karo dhanka haduu ahaan lahaa financialka costiga iyo dhanka importanciga uu xataa leeyahay literaturekiisu waa in topicaas literature enough ah ama ku filan uu ka jiraa oo wax cusub hadda adiga aad kadigreynaysa aysan ahayn waxaa laga yaabaa wax cusub haddii aad kadigreynaysa resourcigeedana aadan ahayn in ay kugu adkaato. Marka topic aad dooranayso waa inuu ka jiraa literature hore research hore loo diyaariyay oo tira badan oo marka adig buu noqon karaa background study buu noqon karaa. Topicaas sidoo kale waa inuu leeyahay significance oo uu leeyahay interest group ama group yani gaar ah ama society oo in general ama si guud. Marka la tago sidoo kale quantitative topicaaga waa inuu leeyahay external validity oo macnaheedu waxa weeye findings-ki ama xasuulkii laga helay sample-ka in lagu generalize gareyn karo ama lagu ballaarin karo population-ka oo dhan.
iyadana waa muhiim external validity. Markaad topic dooratid, literature review ayaa kugu xiga oo laga rabo inaad si qoto dheer inaad topicaagi u daraasaysid, wax badan uga sii ogaatid. Waayo qof dhan oo cilmi baaris samaynaya oo topicis waxba aan ka fahamsanayn waba lala yaabaya. Saddexdan baad fiirinaysaa ka badanba: what was done in the past research related to this topic? Topicaaga cilmi baarista hore ee la xiriirtay waxyaabaha laga qabtay waa maxay? Dadkii markaa qabanaya sideeba researchka u qabteen, how it was carried out, iyo markii ay qabteen resultska ay heleen iyo conclusionka ay gaareen. Xaggaa markaa marayo markaa conclusionkaba waxaan heli karaa gaabiska ku jira qoladaas iga horreysay researchkoodii. Sanadigii markaa kusii wadi karaa expansion. Marka qaarkood uma baahna inaad expansion samaysid, waxaa jira nooc kale oo loo yaqaan replication, oo waxaad samaynaysaa researchkan haddii laga sameeyey natural setting ka duwan kaaga, bal inaad kaaga ku replicate garaysid oo aad fiirisid in farqi uu soo baxo. Tusaale ahaan, waxaa lagu sameeyey Maraykanka, NX baa la helay, kama soo qaad. Marka waxaad rabtaa inaad ku sameysid dalkaagi Soomaaliya, soma waa laba environment, laba sample baa ku shaqeynaysaan. Marka replication baa la noocaas researchka laftigiis waa samayn kartaa. Waxyaabaha inta badan dadkaas ay focus saaraan waxaa ka mid ah, yani marka environmentiga la bedelo, researchka soo baxaya ma kala duwanaanaya. Kadib marka la joogo quantitative research hypothesis-ka, laga rabo inaad develop garaysid oo ah statistically variable-ski, yani la tistikareen lahaa inaad soo saartid oo aad fingaraysid, kadibna variable aad kasoo dhex saartid hypotheski oo ah in labada variable xiriir ka dhexeeyo ama inuusan ka dhexeyn. Marka laba nooc baa inta badan jira oo arki doonaa qaybta methodologiga. Methodologiga markaad tigtid, research methodka aad isticmaali lahayd waxa jira quantitative tooliska isticmaalaya si aad researchka u samaysid. Tusaale ahaan, tooliska isticmaalaya si data aad u soo ururisid, data collection methods tools, waxay soo dhexgelaysaa sidoo kale methodologiga. Sidoo kale research methodologiga aad isticmaalaysa, marka aan joogno quantitative, waxaa jira labo: mid loo yaqaano correlational research iyo experimental research. Correlational-ku isagu wuxuu ka hadlaa laba variable ayaad haysataa, relationshipkooda ayaad soo saaraysaa. Experimental research saddex variable baa haysataa: mid baa control ah, daawo cusub oo lasoo saaray lagu tijaabinayo dadka, ama antibiotic. Waxay noqonaysaa experimental research, waayo group waxaa jiraya daawada aan la siinayn si loola barbardhigo kuwii la siiyey ayaa jiri doona. Kadibna data collection-ka ayaad gelaysaa quantitative-ka, sida ay datadaas usoo collect garan lahayd ayaad mataqaanaa, iyadana mataqaanaa markaas aad ka hadlaysaa. Marka data collection-ka ayaad iyaduna ay samaynaysaa, iyadana qaabo fara badan ayay leedahay. Sidoo kale sampling-ka sidaa u samayn lahayd, maadaama population-ka oo dhan aan la daraaseyn karin. Marka laga reebo census-ka, waxyaabaha loo yaqaano oo maahane inta badan population lama daraaseyn karo. Marka loo fiiriyo cost-ga iyo time-ka iyo waxyaabo tiro badan, marka sample baa laga soo qaataa. Marka la joogo quantitative-ka, qaab waxa soo qaadaysa random ah, oo arki doonaa iyadana si sida loo sameeyo mar dhow. Inta ugu muhiimsanada aan u socono data analysis and interpretation, laga rabaa in aad statistics-ka wax badan aad ka fahamsan tahay, khaasatan qaybta loo yaqaan hypothesis test. Laba nooc bay leedahay: non-parametric iyo parametric, mid kastana meel buu ku habboon yahay. SPSS-kana waa inaad iyada lafeed wax ka fahamsan tahay. Kadibna marka aad data analysis garaysid, interpretation ka samaysid, waxaad soo bandhigaysaa percentage ku samaynaysaa wixii resultski, waxaanan helay saas iyo saas kuwe, waa difaacanaysaa waxaa. Horta si guud processkaas ayuu marayaa, waxa loo yaqaana quantitative research processkaas ayuu marayaa. Waxaa nagu xiga marka aynu bal wax yara ka fiirino qaabka statisticska loogu apply gareeyo
loo yaqaano qualitative research. Tusaale ahaan, haggaa saddex tobin baa kusoo qaatay oo tablekan kolomkan u horeeya soo niri tobiga, kadib waxaad ula garanaysaa research question ama hypothesis, kadibna methodologyga aad uga jawaabi lahayd research questionkaas ama hypothesiskaas ayaad isticmaalaysaa. Research topican hore waxaan rabnaa in assessment aan ku sameyno waxa loo yaqaano saameynta ama assessment aan ku sameyno effectiga Facebook uu ku leeyahay derajada imtixaanka ay keenaan ardayda form 4-ka ah. Marka sidee u sameynaynaa researchka? Adigu waa topic research question baan flow garanay, muxuu noqonayaa yani isticmaalka Facebook uu saameyn ma ku leeyahay scoreka examka ama darajada ardaygu u keenay imtixaanka ardayda gaar ahaan form 4-ka ah. Waxaan rabaa marka inaan data collectionka ama data analysiska aan ku boodo oo aan isweydiiyo research questionka si aan uga jawaabo. Statistical analysis noocee ah ayaa ku haboon researchkaas? Marka dabcan wax fara badan baa ka horeeya research questionka markaa haysatid in aad data collectionkii sameysid. Hadda variableska hadda aan rabno inaynu hadda fiirino waa maxay research topiga marka aad haysatid hypothesis research questionkiina aan haysano waa in aad variableskii identify garaysaa. Quantitative research labaaba samayn karo haddii aan la haysan variable. Waxaan dooran karnaa kaba soo qaad experimental research ayaan dooran karnaa. Haddii aan doonno experimental research si aan uga jawaabno su-aasha methodologyga experimental research haddii aynu doorano, waxaan samayn karnaa in aan ardayda u kala saarno laba group. Group marka aan ku apply gareyno Facebook inay isticmaalaan, groupna aan ka dayno face. Marka groupka aan ka daynay waxay noqonayaan control group ayay noqonayaan. Groupka isticmaalayna wuxuu noqonayaa variable key ayuu noqonayaa. Marka saddex variable baa laga rabaya marka aan meesha joogo experimental research, waxaa laga rabaa independent variable iyo wax loo yaqaano control variable. Marka control variable-ku waa group-ka aan Facebook-ga lagu isticmaalay mobiladii laga aruuriyay inta semester-ka uu socday ama fasaddu ay socotay, kadibna imtixaanka markii laga qaaday iyagoo wax Facebook aan isticmaalin. Marka hadda waxaan haystaa laba group baan haystaa, soo maaha? Laba group baan haystaa, group Facebook-ga isticmaalay iyo group. Marka sampling baan sameynayaa group-ka, intee qof baan uga baahanahay? Kaba soo qaad, waxaan leeyahay 20 qof. Marka 20 oo group 1 ah, groupka aan isticmaalay Facebook-ka, iyo 20 ah groupka isticmaalay Facebook-ka. Marka waxaan taxayaa darajooyinka imtixaanka ay keeneen 20 arday iyo labada group. Marka darajada ay keeneen imtixaanku wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano dependent variable-ki buu noqonayaa. Inay isticmaalaan iyo inaysan isticmaalin variable-kaasna wuxuu noqonayaa independent variable-ki. Sababta uu ku noqday waxa weeye dependent variable wuxuu dependent ku yahay independent, laakiin independent wuxuu isagu cinda dependent kuma aha, waayo waa madax bannaan. Ardayga scoreka uu keenayo imtixaanka waxay ku xiran tahay inuu isticmaalo Facebook iyo inuusan isticmaalin. That's why exam scoreku uu yahay dependent variable, usage of Facebookna uu yahay independent. Marka mar walba aad haysatid laba group oo laba sambal oo macnaha laba group ah, waxaad isticmaali kartaa waxa loo yaqaan, waliba labadaa sambal ay yihiin independent. Yani independent markaan leeyahay groupka aan isticmaala Facebook-ka iyo groupka isticmaala Facebook way kala madax bannaayeen, wax shuqul isku leh. Sababta oo ay shuqul isku leen waxa weeye 20 arday oo aan ka qaadeyno testiga oo imtixaanka ka qaadino iyagoo aan Facebook isticmaalin waa 20 arday oo gaar ah, Cali Ahmed Xasan. 20 arday oo Facebook isticmaalin waa 20 kale, isku mid maaha. Marka waa dad kale, waa sambale kala duwan, sidaas waxay ku noqdeen independent samples.
marka aad tahay qof statistics ka aad iyo aad u yaqaana statistical analysis ka kugu haboon oo ama hadda ku haboon research question ka si loo xaliyo wuxuu noqonayaa independent sample test ayuu noqonayaa. Mar haddii aad bataqaana marka taqaanaysa operationka sida ugu shaqeeya independent sample test haddii aad garanaysid iyo sidoo kale sida SPSska loogu xaliyo markaas dee waxaad tahay qof cilmi baarisi si fudud ku samayn kara. su-aasha labaad haddii aad fiirisid waxaa lagu yihi research research topica labaad wuxuu daraasad ku sameynayaa correlationka ka dhexeeya sumcadda jaamacadda ay leedahay iyo tirada ardayda dhigata jaamacadda si iska diiwaangelisay. innagu maxaynu filaynaa common sense jaamacaduba jaamacadda ay ka magac dheer tahay way ka arday badan tahay dhanka soo jeedada soo maaha. marka kaba soo qaad waxaan rabnaa inaynu marka qaale markaas si cilmiyeysan u baarno jaamacado fara badan baa dalka ku yaalla kaba soo qaad waxaa ku yaala 100 jaamacadood marka ma jiraa correlation ka dhexeeya noocee buu noqonaya ma positive ba mise waa negative correlationku waa noocaas isaguna waa statistics. research questionku markaas isaguna wuxuu noqonayaa ma jirtaa positive correlation u dhexeeya sumcadda jaamacadda iyo number of the enrolled students. marka laba variable baan haystaa reputationku waa variable number of studentsna waa another variable. waxaa kaloo xataa lagaa rabaa markaad variableka difengaranaysid scaleka aad ku cabiraysid inaad sidoo kale sheegtid tusaale ahaan tirada ardayda ee dhigata jaamacad kasta waa number 100 arday 1000 arday 500 arday marka wuxuu noqonayaa continuous waxaad ku cabiraysaa scale ah continuous ama number ah. haddii aad laakiin fiirisa sumcadda jaamacaddu dee sidee loo cabiri karaa hadda jaamacaddan sumcaddeedu intee bay la-eg tahay yaa cabiri karaa noocaas kale waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano waxaad samaynaysaa ranking baad samaynaysaa ranking rankingkaas ayaa wuxuu noqonayaa waa maxay noqonayaa scalekii wanagii soo niri marka ranking la samaynayo variablka oo cabirka isagu rankiga kala yeelanayo variablka wuxuu noqonayaa ordinal ayuu mataqaanaa noqonaya ma aynan soo dhihin cafwan laakiin wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano ordinal marka laftigeeda inaad fahantid baa lagaa rabaa variable measurementiga noocyada ay u kala baxaa cause variableki markaa haysatid sidee u cabiraysaa laftigeedu waa su-aal kale. research questionka labaad markaan ka jawaabayo statistical technique ku haboon wuxuu noqon karaa Spearman rank correlation. sababta ku noqdeen waxa weeye labada variable midna waa continuous midna waa ordinal. haddii labada variable ay noqon lahaayeen labaduba continuous ranking correlation nooc kale ayaan isticmaalna. midka ugu dambeeyo ah ma jiraa yani daraasad ku saabsan associationka udhexeeya dakhliga qofka soo gala iyo heerka waxbarashada. yani maanta waddanka ma ogid ma garan karno runtii waddanka maanta dadka PhD haysta oo waxbarashadooda aad ku sareyso dadka incomekoodu ma ka badan yahay kuwa haysta diplomada iyo bachelorka. yani lama rabo sida researchka marka yani wax baariska la rabo lama rabo daniga iyo malaha la assumptionka lama rabo. waxa laga yaabaa annaga haddaan maanta bibita ku shirano fadhi ku dirina lahano wallaahi wuu ka dhexeeya waayo hebel baan aqaanayo saas baaya researchku sidaasa maaha. marka laba variable ba haysanaa income iyo education levelku scaleka lagu cabiri karo wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano nominal buu noqonayaa waayo wuxuu noqonayaa ordinal cafur waayo ranking baan sameynanaa kala sareeya PhD waa ugu sareysa master baa ku xigtaa bachelor marka way kala sareeyaan waana ranking waxay noqonayaa waxa loo yaqaano ordinal. marka waxa loo yaqaano waxay noqonayaan ordinalkaasna waay noqonayaan marka research question marka wuxuu noqonayaa ma jira association u dhexeeya labada variable ama su-aashu waxay noqon kartaa yani incomeka soo gelaya qofka uu aan garanayo ama uu helayo kala duwan yihiin marka loo fiiriyo education levelka. haddii tusaale ahaan 100 qof aan soo qaadno oo 100ka qof aan u kala saarno PhD dad haysta master waxa loo yaqaano bachelor diploma high school haddana aan sameyno category kale oo ah incomeka tusaale ahaan $100 ilaa $2000 isagana income scalekaas aan sameynana
kadibna waxaan leenahay marka associationku marka wuxuu noqonayaa in waxaan ku dhahaa ay ku kala duwan yihiin macnaha tusaale ahaan b h d oo kale baa mushaarkeedu wuxuu ahaa ahaa wax loo yaqaano inta udhexaysa 1,000 ilaa 2,000 qofka bachelorkana wuxuu ahaa 2,000 ilaa 3,000 kii bachelorka ahaana 500 marka association baa marka jiraya mar allaale marka ay variancy yimaado yani mataqaanaa categoriska aan sameyn education levelka uusan equally distributed ugu noqon incomekii macnaha isagana si aan u distigarano statistical technique ku haboon wuxuu noqon karaa ka square ayuu noqon karaa marka quantitative research marka la joogo qofka waxaa laga rabaa cilmi baaraha oo khibradda u leh hawshaas in uu soo saari karo marka uu hes research topic research question kasoo dhex saaro variableskii uu define gareeyo inuu go'aansan karo yani statistical techniqueska ku haboon researchkiisa kusheegi kara statistical technique methodologyga qaadisina way ku sheegi kartaa tusaaleyaasha hadda intaa uga baxno waxaan wax yara duldul istaageynaa samblinka sida loo sameeyo annaga inta babulationka hore lama daraaseyn karo haddii aan rabno hadda researchka hadda ugu dambeeya wuxuu ahaa incomeka iyo education levelku association maka dhexeeya marka dadka haddii aan rabno haddii aan dhahno kuba soo qaad researchka waxaan ku sameynaynaa 15 milyan oo qof oo soomaalida ah waa impossible waa in marka aan sameynaa sambal marka la joogo waxa loo yaqaano marka la joogo quantitative research waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano probability sampling ama random sampling ayaa la isticmaalaa marka saddexdan baa ugu caansan simple random sampling systematic iyo stratified mid kasta wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro ruhantii buug waxaa jira dhowaan soo baxay oo macadka Pew Training Center oo publish gareeya oo internetka yaalla wuxuu soo baxay baan umaleynayaa bishii January ama February sanadkan aad buu runti ku sharxayaa qaababka loo sameeyo sambalinka noocyada kala duwan waa buug simple ah luqad English oo fudud lagu qoray koobanna oo waxa weeyaan 200 iyo 200 page meelahaas laakiin si faahfaahsan uga hadlaya marka buugga ISBN-kaas uu leeyahay Amazon haddii aad tagtaan oo ISBN-ka aad gelisaan ISBN 13-kaas numberkaas waad helaysaan buugga waxaa kaloo jira course luqadda af soomaaliga ku sharxan oo laga sameeyey statisticska oo dhan oo laftigeeda macadka uu bixiyo iyaduna way jirtaa marka labaduba si faahfaahsan bay uga hadlayaan sambalinkaas iyo qaababka loo sameeyo laakiin hadda snapshotkaas inaad macnaha ila aragtaan maadaama waxaan u socono u yahay data analysis webinarkan ayaan u soo qaatay iyadana waxaa kaloo iyadana jira data collection techniques qaababkii data loo soo dhigin lahaa quantitative-ku waa midkan xiga midigta qaab intaan oo qaab baad isticmaali karnaa telephone interview baad ku qaadi kartaa interview oo macnaha isaga laftigiisa dhowr nooc leh interview-gu marka waxaa kaloo ku qaadi kartaa online kana waad ku qaadi kartaa laftigiisa waxaad kaloo ku qaadi kartaa closing ended questionnaire waxaad kaloo ku qaadi kartaa quantitative data-da adoo isticmaalaya Likert scale marka kuwan hoos qoran oo dhan waa instrumentigii data collection instrumentskii aad isticmaali lahayd weeye haddii marka iyaga aragtid inaad isticmaashid iyo sidoo kale waa in datadaas meesha ku sida u ururin lahayd yani laftigeeda aad sameysa waxaa inta badan dadku isticmaalaan google formka waa la isticmaalaa aniga inta badan waxaan jeclahay inaan isticmaalo wax loo yaqaano survey monkey wax la yiraahdo oo yani option stra badan la runtii marka www.surveymonkey ayaad tegeysaa si aad mataqaanaa u aragtaan isaga laftigiisa runtii labadaanba qualitativeka iyo quantitativeka data collectionska meesha ka muuqda oo dhan iyagoo faahfaahsan tusaalooyin practical ah leh course kale waxaa jira online oo researcher oo macadku bixiyo oo affordable ah ilaa 7 saacadood soconaya isaga ayaad runtii ka heli kartaan
isaguna waa u jiraa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar fiiriyo, inaan gali karo survey monkey, username-kaygii iyo password-kaygii. Waxaan u maleynaya inuu iga rabi doono login, laakiin isaga ayaad galeysaa websiteka survey monkey ayaad galeysaa si aad u samaysid wax loo yaqaano si aad yani data collection datadiisa usoo ururisid. Marka isagu wuxuu leeyahay markaad gashid waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano waxaad linkiga qaadaysaa, kadib waxaad dhigaysaa facebookaaga iyo websitekaaga meesha rabtid. Datadii markaas dadku xagga ay kasoo galaan dhan waxay kuusoo ururaysaa xaggan. Wuxuu kaloo kuu samaynayaa analysis or descriptive analysis wax loo yaqaano, oo datadii oo yani diyaarsan ayuu hadhowta kuusoo generate garaynaya. Kadibna SPSS-ka ayaad la aadaysaa si aad u analyse garaysid. Kaas marka waad runtii course-kan laftigiisa tusaalooyin baa ku jira iyada oo la isticmaalayo oo real yani projects lagu sameynayo. Marka course-kaas ka kooban 9 module inaad qaadatid isku day runtii wax fara badan ayaad ka faa'iidaysaa oo research-ka oo dhan khuseeya. Marka data collection-ka hadaan aragno qaabkii loo sameeyey, data analysis-ka laftigeeda aan aragno techniques-ka loo sameeyey, xaggan weeye marka meesha uu ku jiro big picture, yacni meesha qofka raba inuu statistic inuu quantitative research sameeyo, la rabo inuu focus ka saaro. Marka hypothesis statistic aad sameynaysid, markaad statistic isticmaalaysid, parametric iyo non-parametric way u kala baxaan. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo labada kasii baxa oo loo yaqaano, tusaale ahaan waxa loo yaqaano Bayesian statistics baa jirta. Kuwo kaloo advanced level jira, tusaale ahaan ka hadlaya wax loo yaqaano time series. Kuwo kaloo kasii hadlaya banal analysis, meta analysis. Laakiin general statistics oo adiga hadda aad u baahan tahay oo yani foundation kiina ku ah ilaa advanced level la isticmaalo aan laga maarmin. Marka intaasoo testi ayaa ku jira runtii labadaba. Waxaan ka diyaarinay buuggan oo aad buu u sharxayaa intaan oo testi. Wuxuu ka qaadanayaa tusaale theory ah iyo tusaale practical. Sidoo kale course-ka online-ka oo statisticska macadku bixiyo isagana way ku jirtaa iyada oo dhammaystiran. Marka buugga wuxuu yaalaa ISBN kaasu leeyahay amazon.com baad ka raadsanaysaa, ama course-ka online-ka af Soomaaliga. Marka buuggu waa English, course-kuna waa af Soomaali. Lambarada hoos ku qoran iyo emailada nagala soo xiriira qofkii raba inuu wax tiro badan uu kasii fahmo. Marka mid kasta hadda markii dhaweyd tusaalihii aynu soo qaadanay tablekii saddexdii example waxaynu kasoo qaadanay haddaan wax yarayd ku celiyo independent sample t-test, Spearman rank correlation iyo chi-square. Marka saddexdiiba xaggan ayay ku jiraan. Chi-square test waa kaas, sidoo kale independent sample t-score isagana waa kaas, Spearman correlation-kayna waa kan. Marka xaggan ayaan kasoo dhex saaray, laakiin dhammaan testiska ayaa kuna waliba testiyadan xaggan la qaadanayo waa hal sample, laba sample ilaa saddex sample ayay gaarayaan. Oo sababta marka sample-ka loo analyze gareynayo waxa weeye loo isticmaalay hypothesis waxa weeye yani sample testing aad samaysay waa hadhowta waxaa lagaa rabaa inaad ku generalize ama ku dabaqdid si guud population. Marka waxa loo socdo oo testing lagu sameynayo waa population-ka, laakiin population-ka xukuma hayno. Waxaan isticmaalaynaa sample data inagoo isticmaalaynaa hypothesis. Marka waxaa noo soo baxaysa in sample datadii uu lagu apply garan karo populationka ama in la diidi karo. Marka ilaa saddex population ayaad ku isbabardhigi kartaa. Hal population ba analyze garan kartaa, laba population. Dabcan buugga iyo course-ka labadaba aad ayay u faaf. Intaas oo testi oo ku qoran treegan ama diagramkan ayaad ku arkaysaa. Waxaan ugu xiga marka wax loo yaqaano SPSS data analysis. Markaad waxaan kasoo gudbanay sampling-kii baad samaysay, data collection-kii baad samaysay, datadii baad haystaa iyadoo raw ah oo qalalan. Marka next step waxa weeye inaad data entry samaysid, datadii aad ku gurto SPSS-ka. Datada haddii ay yar tahay qaab manuala, haddii ay badan tahay inaad import samaysid. Waxyaabaha marka aad samayn kartid waa kuwaan xaggaan ku taxanyay, data entry ama import. Kadibna waxaa lagu bilaabaa descriptive statistics sida inaad raadisid main key,
inaad chart inaad sawirtid waxyaabahaas marka lagu bilaabaa. Kadib baa testiski la aadaa parametric ama non parametric la aadaa. Marka haddaynu aragno tusaale ahaan example xaggan waxa nagu yaal research topic oo waxa rabnaa inaynu wax ka ogaano television rating study, yani television tira badan baa dalka kusoo badanaya. Public view-ga marka loo fiiriyo yani aragtida dadweynaha rating marka inaad siino televisioneda kuwee baa top ku jira ratingka, kuwee baa hoos hoos udhaca ku jira. Hadda lama kala saari karo television kasta qof walba dadku qofku maanta wuxuu ku cusub Soomaaliya ma garan karo television kee baa reliable ah, kee baa rating fiican leh. Waxaasu data waa in research laga sameeyo oo ay kaydsan yihiin. Marka qof idinkayd ka mid oo kale wuxuu leeyimid topigan problem statementigii buu sidaan u samaystay studygan. Laba program baa ugu muhiimsan uu ka xushay television channeliska ay TV du bixiyaan, programyada siyaasadda ah iyo kuwa taariikhda ah politics and history. Marka dadkii wuxuu kala saarayaa different age groups, yani age kala duwan, dadka adultska ah, kuwa younga iyo kuwa teen age-ka ah. Kadibna wuxuu fiirinayaa inuu ka dhexeeyo association labada program oo TV du bixiyaan iyo age groups-ka dadka. Marka wuxuu doortay maadaama uu association iyo relationship baranayo inuu aado waxa loo yaqaano ii sheegeen inuu aado meesha loo yaqaano quantitative research. Korska researchka waxaa ku jira 10 soconaya ilmuda hal saac ku dhow oo ka hadlaya research topic marka haysatid ama marka haysatid problem statement ama yani saa ku ogaan lahayd ma quantitative baa ku haboon mise qualitative. Waxyaabaha runta dadka qabsada ayay ka mid tahay problemska. Korska researchka ayaa ku jirta muddo hal saac af Soomaali ah. Qaababka criteria la isticmaalo marka la dooranayo research methodology ama research design, qualitative iyo quantitative. Marka wuxuu doortay sidoo kale random sample 200 oo qofa, wuxuu isticmaalay simple random sampling, wuxuu isticmaalay closed-ended questionnaire buu isticmaalay. So waxaas oo dhan baa wixii aan kasoo hadlaynay ayaa laga rabaa inaad ku dooratid researchkaaga qaybta methodology. Marka data questionnaire-ka sidaan u dhisan gareeyay close end questionnaire, inta badan questionnaire-ka data waxaa ku jirta factual oo facts clear ah oo laakiin analysis-ka aan qayb kahayn. Tusaale ahaan annaga gender-ka hadda uma baahnin, address-ka uma baahnin, clear labadan variable baa u baahna, age categories iyo preferred program. Labadaas ayaa association ka dhexeeya baalina. Marka questionnaire-kaaga variabliski aad rabtay sidoo kale waxaa lasoo ururiyaa xog ah factual information. Iyagu ma gelayaan analysis-kan laakiin waxay gelayaan descriptive statistics-ka, waxay ku siinayaan snapshot. Marka la qorayo methodology-ga chapter-kaas, qaybta waxaa ku jirta, qayb dhexoo dhan waxaa ku jirta oo descriptive statistics-ka ka hadleysa, qaybtaas ayay ka anfacayaan. Tusaale ahaan waxaa leedahay age group-kan 20% waxay hayeen male, 20% saas oo kale macnaha. Laakiin hadhow statistical hypothesis-ka iyagu qayb kama noqonayaan. Marka data questionnaire-kan baa dadka u qaybinay ama aan ku qaybinno website-keenna. Dabcan waxaa ku dhisan garanaysaa instrumentiga, tusaale ahaan Survey Monkey ama Google Form. Waxaad qaybinaysaa qaabka rabta ku qaybi. Haddaad rabtid waxaad ku ururinaysaa telefoon interview caadiya. Interviewgu nooca la yaqaan structured-ka, inaad yani television intaa qaadato laftigaaga ama interview inta badan waa la duubaa, kadibna dadka laamiga aad istaajisid aad su'aalaha weydiisid, kadibna tig aad saaratid. Qaabka waa ku ururin kartaa, inaad email ku dirtid waa ku ururin kartaa. Marka qaabab tiro badan ayaa jira. Kadibna markii datadii lasoo ururiyo waa tan 200 qof xaggana. Tusaale ahaan 50 qof waxay noqdeen dadka daawada blutiska kana yar 20 sano. Kadibna waxaa laga rabaa inaad gelisid programka SPSS-ka. Dabcan markaad gelinaysid SPSS-ka waxaad isticmaali kartaa su'aalaha. Hadda xaggan SPSS baa haysanaa data tiro badan baa nagu jirta. Data-da ma taqaanaa markaad sameynaysid television rating waa inaad variable-ka abuurtaa. Hadda mid baa nagu jira television program. Laba program baan buu researchkan ka hadlayay, politics iyo history. Marka iyagana inaad define gareysid value-gooda, inaad define gareysid ayaa laga rabaa. Coding baa jira waxa loo yaqaan inaad code gareysid
program scale laga rabiyo scale ki ay isticmaalaya marka variable ki aburistisi iyo sidoo kale datadii inaad gelisid variable ki hosteedii iyadana sidoo kale waa laga rabaa marka aan aadno marka qaybtaas oo ah coding ka iyo data entry annaga hadda laba variable baan haysanay soo maaha variable ah tv program oo laba nooc ah iyo age ka oo saddex category ah marka problem ku jira wuxuu yahay marka aad number haysan su'aal ahaan number variable ka imaanaysa measurement ama sida variables ka physical ka sida mass ka height ka age ka kuwaas waa la yaqaan waa numbers laakiin variables ka categories kale way runtii qaabka ugu fiican ee loo geliyo programku waa coding baa layidhaahdaa code su'aal ahaan hadda waxaan haysanaa laba program inta aan gelin lahayn politics history inaan code gareenaa ka fiican oo number numerical u bedelno su'aal ahaan politicska waxaa leedahay codeka 0c historygana codeka 1 kadibna spss-ka ayaad ku define garaynaysaa categoriskaas labeliskaas hadhowto marka programku wuxuu soo saarayaa waa maxay numberskaas codeka aad ku samaysa meeshii uu kusoo saari lahaa categoriska magacyadooda ama waxaan waa labels labelna inta badan ma fiicna in la geliyo spss-ka marka isna sidaas ayaad u samaynaysaa oo codingka aad u samaysanaysaa markaad joogto spss-ka kadibna descriptive statistics-ka ayaad ka hadlaysaa iyo specialization waxyaaba runtii ku tusaya hadda tusaale ahaan datadeedii boqolka qof graafkan buu noo soo saaray haddaad fiirisaan yacni xaggan wuxuu ku leeyahay legend kalarkan jaalaha ah waa programka politics kalarkan cagaarka ahna waa programka history marka labadii variableba waxaan ku dul sawirnay hal waxaan ku dhahaa hal bar chart baan isticmaalnay sababta aan bar chart u isticmaalnay waxa weye sababta waxaan haysanaa categories aan discontinuous oo aan isku xirnayn hadday isku xirnaan lahayn oo number ahaan lahaa number decimal interval wax walba leh marka histogramka ayaad laaday marka hadda saa ujeedaan association baa jira sababta oo ah haddaa hadda fiirisid markale dadka ka weyn 30 sano waxay aad u daawadaan cagaarka oo ah history laakiin dadka 20 sano ka yar waxay aad u daawadaan jaalaha oo ah politics so markasta hadda marka waxaa jira already waxaa jira association baan ka aragnaa bar chartigan intaynan hypothesis-ka gaarin ayaynu waxaynu hadda aragnaaba inuu jiro association u dhexeeya marka descriptive statisticsku sidaas ayuu muhiim u yahay wuxuu ku siinayaa wax loo yaqaano preliminary snapshot yacni fahan hore ayuu kaa siinayaa processka aad ku socotid marka intaa ka baxdid hypotheses-ka ayaad gelaysaa procedurekan ayaad qaadaysaa hypothesis testiga marka aad samaynaysid hypothesis testiga marka aad samaynaysid oo ku tisgarinaysid statistically quantitative research inaad soo saartid sample statistic wax loo yaqaano kadibna aad dooratid significance levelkii lagu tisgarin lahaa testiga inta kadibna aad soo saartid b value wax loo yaqaano kadibna criteriadan ayaad isticmaalaysaa marka hypothesis-kii aad tisgarinaysay ayaad ku samaynaysaa marka null hypothesis-kii iyo wax loo yaqaano alternative hypothesis-kii labadaba waa define garaynaysaa criteriadu marka waxa weeye in aad research hypothesis-kaagii xaggan kugu yaalay kore aad aqbashid haddii b value-gan aad soo saartay uu ka yaraado significance levelkaas aad doorta marka significant levelku inta badan waxaa la doortaa 5% ayaa testiyada lagu tisgareeyaa laakiin kuwo kalena way jiraan runtii in la sharxo oo tusaalooyin horeba laga qaato time bay u baahantay marka kooraska af soomaaliga ah iyo buugu aad ayay u faahfaahinayaan marka iyado adigoo hal population ku sameynaya laba population ilaa saddex population oo runtii muhiima b value-gan waa maxay alvelofteeda waa maxay haddii aad rabta programka inaad ku dhex aragto tusaale ahaan iyaga oo shaqaynaya su'aalaan haddaynu doorano age-ka iyo xaggan waxaan ku haysanaa data kale oo u dhow laakiin ka duwan sizekeeda age-ka iyo waxaan haysanaa oo kolobkaasa iyo tv program haddaan hadda fiirin association test xagee ka fiirinaysaa SPSS-ku waxaa inta badan waxaa laga fiiriyaa meesha loo yaqaano menu-da loo yaqaano analysis ama analyze marka haddii aad rabto inaad hadda fiiris association test waxaad tegaysaa descriptive statistics kadibna waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano meesha loo yaqaano cross-tab kaas ayaa association-ka lagu tisgareeya
كدبنا الوادي variable أياد واحد كده سنة سا rows and columns هدي أت في السيد أن هذا variable سكينه واحد أدرس إنجليزي هي قابعة rows and columns. So مرت صدق row يو لبا column بعد السنة صدق category يو age كا يلبا مركا وامتركز وحلو يقنا cross tab يلا يقنا table كان صوبت مركا تستيك اللي هو بيحيي مقعاز سداس أيه كتبت مركا mid كان بس أيه row كده قصة mid كان تصالح أنا age كا واحد كده يا rows TV program نا واحد كده يا columns كتبنا واحد دوران يا تستيك عن ربع إنا نسمي يو وكاي school أنا جست هوري لمركا association لستقرينا يو هذوبا هانة سهل لو يقانا كاي سكوير تيست مركا ساسات اسبيسيس كوو استعمال سانو عربتين مي اوبشن سكرو تربل باتلا لكن واقع سوانا حلينا كنتينيو كدب حقان سهل اسكا observe the value كاي سكوير كوو سوبر لغا ايبوتسيس كا يعني وحي عاد observation كادا هستيدو ريال كا iyo wixii aad expect garan lahayd hadii hypothesis knowledge hypothesis ka uu yahay sax hadii uu yahay difference u dhaxeeya ayuu soo saaraa marka runtii course ka iyo book ayaa aad iyo aad u faahfaahinaya hadda webinar kan kooban kama gaari karno sababtoo ah waa concept runtii complicated ah kadib okay ayaad leedahay kadib waxa ku soo baxaya testiga marka aad resultiga marka uu ku soo baxo interpretation key aya laga rabaa in aad interpret gareysid hypothesis testigan ee salaan table kan ugu hooseeya oo ah k square test in aad fahantid b value gan ama significance b value gan waxa uu u taagan yahay hadda waxaan isna number ah 0.879 marka 0.879 kaas in aad laba predicted wax loo yaqaano significance level marka kan waa b value gi ina laba predicted waa maxay significance level ki ku soo baxay testigaaga ina laba predicted ayaa hadda laga rabaa marka confidence hagan ayaa ka dooran karta ama isaga ayaa by default ku siinaya 5% guess marka marka sidaas ayaad ugu sameeyneysaa SPSS ka hagaan wuxuu ku soo saaraya sidoo kale table kan wuxuu ku soo saaraya wax loo yaqaan observer values you expected marka count ka kore waa data aad haysto x observation ka ku soo qaaday data collection ka mid ka hooseeyna waa wixii aad expect gareen lahayd hadii null hypothesis ka hadda aad tigreenaysid oo run noqon lahaa runtii marka qodobkan ugu xiga waxa weeye in aad marka aad interpretation ka sameysid in aad mataqaana marka resultiga kuu soo baxay inaad ku sameysid interpretation tusaalada anaga tusaalaheena sidan ayaa noo soo baxay waxaan tagnay tabka analyze descriptive kadibna cross tab kadina b value gan soo baxay ayaad wax la bardhigaysaa significance level ki saa u jeedna hadda tan b value gan afwan b value gan mesh qoon 0.004 ka iyo significance level ka aynu dooranay oo ahaa 5% ama 0.05 kaba weyn waxa weyn significance level ka weyn oo alpha ah marka waxay arintani support siinaysaa inaad accept gareysid alternative hypothesis ki inaad accept gareysid oo aad dhahdid association ba ka dhaxeeya age categories-ka iyo labada program oo TV-ga marka tomorrow marka la soo publish gareeyo xogtaas dadka televisioniska iska leh ama shirkadaha iyaga ayaa marka waxay la imaan karaan qaabab ay dadkaas dooxooda ku siin karaan salaan hadii dadka waaweyn ay politics ka taageeraan xilliyada ay soo jeedaan oo kale oo aysan seexan in la soo daayo xilliyada lagu aadiyo programiska politicska haddii kale xagga customer baa ku weynaysaa xilligii uu daawan lahaabaa waxaa soo gelinaysaa entertainment iyo music qofku waa qof weyn dabcan marka dadka TV-yada ka shaqeeya inay research noocaas oo kala sameeyaan oo ay ku horumarinayaan programisko waxaan ku soo gogoynaynaa marka qofkii raba inuu wax tiro badan runtii ka faa'iideeyo kooraska macalimiga muhiimka ah in aad
online course ayaan ku bixinaa af Soomaali ah, sidoo kale buuggaasna wuxuu yaalaa internetka, ayuu yaalaa Amazon, ISBN kaas aad ku galeysaa ku qoran meesha. Marka buugga inaad gadatid oo Amazon aad ka iibsatid oo adigu aad akhristid isagoo English, laakiin dadka Englishka uu ku adag yahay, ayaan courseka videoga af Soomaaliga u diyaarinay. Dhammaan waxaad aynu ka hadalnay oo faahfaahsan oo tusaalooyin leh ayuu ku soo bandhigaya. Sida markaa qaabka courseka aad iska abla garanay saddex weeye, websiteka inaad timaadid meesha loo yaqaano macadka oo ah Pure Training Center. Sa ayaa mataqaanaa markaas aad kasi ka apply garan kartaa markaas. Markaa kadibna inaad tagtid my course oo mataqaanaa markaas aad isdiiwa, marka code bachelor loo lagu galo, koodka ayaad soo qaadaysaa, waa isdiiwaan galinaysaa. Kadib dashboardkan ardayga kuu soo baxaya oo courseki dhammaa ay kugu jiraan. Aniga hadda course iguma jiraan sababta oo ah adminki ayaan ku jiraa. Haddaan ka baxo adminka tusaale ahaan, waxaa ii soo baxaya course. Marka hadda haddaan ku noqdo tusaale ahaan Pure Training Center, marka waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano my course ayaad tegaysaa xaggaana. Kadibna waxaad gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordkaagii after. Kadib laakiin waa markaa xaggaana iska diiwaangelisid oo aan ku siino codekan, voucher codekan, markaad courseka iibsatid. Laba course baa hadda diyaar ah, oo midka researchka oo dhammaystiran iyo midka statisticska oo labaduba practical ah. Mid kaleo ICT ana waa soo wadnaa oo dadka runtii wax fara badan ay ku baranayaan. Marka courseka markuu kugu laba, hadda aniga labada course baan iska diiwaangeliyey aniga hadda magacayga. Marka key statisticska ha waa kan, kan kalena waad garanaysaa. Marka casharada oo dhan baa ku jira. Tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlaynay cross tab iyo waxa loo yaqaano iyo chi square test. Haddaan tagno meesha uu ku jiro, waa kan categorical association test, isagoo theory iyo isagoo lab ah. Marka labka haddii aynu tagno SPSS, marka waxaa ku jira casharkii oo dhan baa ku jira. Xataa statistical table-kii sida aad ku isticmaali lahayd ayuu mataqaana ka hadlaya. Marka waxaan rajeynayaa in marka runtii high resolution ayuu mataqaana ku dumay. Shahaado ayuu leeyahay oo qofku uu kusoo galeysaa bejkiisa ardayga, oo marka uu dhameeyo courseka oo dhan my certificate ayaad ka fiican. Aniga hadda har courseka mid aan dhameeyo kuma jiro, marka wax certificate xaggan ayay kus. Kadibna waa dhalon garaysanaysaa iyada oo picture ama iyadoo PDF. Marka intaas ayaan webinaarka kusoo gabagabeynaynaa. Ardayda rabta inay courseka iyo buugga helaan qaabkaas ayay marayaan. Waxaan hubnaa in wax tiro badan noloshaada ay ka bedeleyso iyo skilliskaaga. Waddankuna research ayuu noqon doonaa mar dhow. Waddanku waxaa loo guuri doonaa cilmi baaris. Hadda inaad skillistid ayay kugula talinaynaa. Marka